asalaamu calaykum asxaabta ku xiran jannaalkayga waxaan idinku casanayaa inaad subscribe like share u saartaan wiilkayga ama wiilka walaalkay ama wiilka saaxiibkay ninka la yidhaahdo rabiilxibow jannaal wax badan oo aad idinku ka fogeyn ayaa ka imaan kara. Waxaan idinku codsanayaa marka inaad subscribe like saartaan sheergareysi asxaabtiina u arkaan waa adoo. Thank you so much.